shantii xubnood ee golihii sare ee kacaanka waxay ahaayeen Maxamed Siyaad Barre, Salaad Gabay Rikadiye, Maxamed Cali Samatar, Xuseen Kulmiye Afrax iyo Jaamac Cali Qorsheel. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku dhashay gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka Shilaabo oo xilligaasi hoos imaan jiray xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Isagoo wuxuu ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka, wuxuuna ka gaaray darajada sare ee guute. Markii afgambiga uu dhacay 1969 waxaa loo doortay gudoomiyaha golaha sare ee kacaanka, wuxuuna noqday madaxweynihii Soomaaliya. wuxuuna dalka u qabtay dhisida nidaamka militariga ku dhisan iyo isku dayga inuu hirgeliyo hanti wadaagga cilmiyeysan. waxa uu xooga saarayay waxbarashada iyo caafimaadka bilaashka ahaa, sidoo kalena wuxuu dhisay wadooyin ee kaabayaal dhaqaale. Si kastaba ha ahaatee, markii dambe xukunkiisa wuxuu isu bedelay mid kaligiis talisnimo ah oo caburin iyo dagaalo badan horseeday. ugu dambeyntii wuxuu dalka kaga baxay dagaalo sokeeye, isagoo ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria 1995.